dadkan aad ku dhaganayd oo ku dhaganayd aniga ma hadda meesha ay keenay waxa meesha ay keenay baa daahir cali soo ulus karaba aniga sheekada waxa meesha soo galiyay dad baad haysatay dad baad ku dhaganayd cid dad ku dhaganayd mad ku dhaganaad cid aad ku dhaganayd ku dhaganow war kale oo hadda meesha yaala malahan anaga dagaal baan ku jirnaa qol ninka qolo rijimo meel joogtaan rumayn aan dagaal aan hawshada ka qaadno niyo waa iska ka celinaaniyo balaayada kula shaqaysana ummadaan u sheeg adiga yahay fiqleysa gruubka aad wadato iyo shahaadinta kula shaqaysa oo suurto galinaysa inaad whatsapp qof leh aad soo dhex gasho oo fariimihiisa aad akhrisato oo tiraada facebookaaga waan cunayaa youtubekaaga waan cunayaa heesahaaga waan cunayaa wejigaaga waan cunayaa garanaysa aniga hadda caawa waxaan ku howlanaa ninka ina cagjara mustafa cagjar oo dowlad deegaanka ka taliya ninkaasaan ku howlanaa caawa inaan arrimihiisa ka hadlo oo fanaaniinta oromada iyo shahaadiinta soo dhaweysanayay fanaaniintii kale soomaali oo deegaanka joogtayna darti ay uga wada carareen maxaa dhahay boosaskooda ina xoog looga wada haysto hawshaasaan ku howlanaa dagaal kale hadday gelis adiga maadaa iska kaaciya mise dad kalena dagaalku la galaa waxa ka sheeko kaloo hadda meesha taala malaan lifeka hala sheergaray hala sheergaray shacabka soomaaliyeed ha sheergarayaan ninkaasna wax laga qaadaya malahan waa mucjiso meel fadhida balaayiya baas baa la shaqeeya anugu waa ku wareeray xaaladiisan xaalad sahlan ma aha waan ku wareeray anugu guntii iyo gabagabadii arrintaas hadda taagan oo meesha taagan oo hadda facebookgiisa aad ku aragtan wuxuu kusoo qorayo maalin walba maqofaad ku dhiganaynaysa daahiro balaayada kula shaqaysana maxay tahay xoogagaan iyo waxaan kula shaqaynayo oo youtube qof owner ka yahu asaga create garaysay kuu fududaynaysa inaad aad hawada ku cunto heysiis aad cunto qaar badan baa youtubekayga waxaa ku xidhan 900 subscribe baan leeyahay balaayaan leeyahay daahir calaso kuma dhaco inuu heesaayga youtube ka nadiifiyo war cid uunan ka nadiifin karin malaha ninkaas mucjiso weeye ilaahay meelu kasoo diray waa nin cirka laga soo diray ninkaas ummadda laga qabto nimay haddii wax laga qaban karo wayaan maxaa khaldan nimayo maxaa khaldan aniga heesaayga aad nadiifinaysa xagga yaalla daahiro arrimaha midda kale arrimihii maalinta dhaweyta lagaala hadlay adiga maadan qof lala heshiin kara aadan ahayn arrimihii maalinta dhaweyta laga hadlo loogu talagalay in laga heshiiyo oo wixii meesha laga saaro xoogba ummadda ku haysataa hadda xoog baad ku haysataa social mediaba adaa maamula adaa maamula facebook beedka farmaajo ku yaaci kartaa ka hebelow kaalaad ku yaaci kartaa kuwa maa ku yaacdid kuwaasaa u baahan in hawada laga saare mucjiso meel fadhida oon soo baxaynin oo guriga kasoo baxaynin oo maanta dhan social media ina wax ka nadiifisan u fadhida bal idinki see laga yeelaa marka aniga hadda waxaa igu daran meesha tal wuxuu xoogtaadi baan haya waxaan kuuri been baad sheegaysaa wax xoogood aniga haysa malahan whatsappkayga wuxuu ku jiro dhan isoo diray baa dhegdheg waxaa weyaan warkii anigu wax laga haya ma jirto arrintaasna waa la xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan xal baa laga gaadhayaa anigu nin isxalin waaye mahi ninkaasna waa nin oday oo soomaaliyeed waa la heshiinayaa dad buuleyhu ka dhashay waa la heshiinaya waan u tagaa arrintaana waan ka wada hadlaynaa arrinta xaggaygana anigu anaa isxalinaya hawshadan waa dhammaanaysa laakiin dadka kale waxaan rabaa dadka kale oo hadda hawada ku jira adeer aniga ila soo hadla ana idinkala hadlaya daahir hadaa ka cabsanaysaan aniga ila soo hadla anaan la hadlaya haddeertan markaan koolka dhamaystana waan la hadlayaa waxaanu ku wada hadalnayna waa idinla wadaagi doonaa waa idinla sheergarayn doonaa waa arkaysaa asaga laftigiisan ku yaacaaba aniga kalaafos ana kalaafos iyo meelo badan oo social media daahir calisu anaa la jinka facebookna anaa la jinka brother anigo heystay aynan milyan gaadhi baan facebook la jinkaayo fanaaniinta heesooda 10 million daawata anaan ka caansanahay cid magacooda sheegaysa malaan meel kastana meel kastoo la tago social media cabdidhaantaa suran calankagaasa ubabanay bab maxay ka qaban kartaa marka wax alla wax iga qaban karto ma jirto walaalkay wax iga qaban karto ma jirto ruuxaanta iyo shahaadiintii balaayada kula shaqaysa dadkaasaa loo baahayay inaad ummadda u sheegto bismillaahi raxmaani raxiim hadbaqlayso dabayshu inay geedaha ruxdo uma salaglayso horba ninka batan oo kale bal feeriya idinku ninkaama cirkaa laga soo tuuray cirka maa laga soo tuuray dhagax miyaa meel kasoo dhac miyaa si wax u jiraan si wax maxaa khaldan war dadka rijimyada kale oo maafiyada oo inkaarta qabta allaha kugu adeeniyo dadkaasaa u baahan in wax laga qabtee ciyaalka xaafadda iyo dhalinyarada social activistka ka leexanyo dadkaasaa u baahan in wax laga qabtee ummadda dhiikara ku ridin maxaa khaldaniyo daahir calaso ummadda dhibka ka daadniyo annagana dhibka naga dhaafniyo xogahan iyo balaayadan cidda kuu sheegta noo sheegniyo cid kastaba bacaan ka qaadnaniyo dadkii gabdha war dadkii ummaddii ilaahay gabdhihii way shukaansan layhin waxay leeyihin daahir baa whatsappka soo galaya ummaddii ilaahay way shukaansan layihin waxaasoo dhan wax lala yaabo wey adna baloo qaado
imaanka abaa kus flow qaado flow qaado qolkaan oo dambe ma arki doontid sax sax xumu arabo ninka naga qabtaniyo ninka hana laga qabto aniga legend brother legend ibaro daahiro waa taqaana ibaro hadana ibaro sheekad keentay war aniga meel kasta inta kala hoos daraad ab la sameeyaa ana legend ka aniyo meel kasta ana legend xamar ana legend ka oo lugsa ugu wareeriyay inuu aragta saabo oo takhallus adigana xamar imo marka xamar timaado mid kale daahiro gabagabadi waxaan rabaa nin waa ku duceynayna dawladda soo socota dhisanayso inaa wasiir ka heshaan kugu duceynayna umada faraaka qaad waa ku duceynayna waa ku duceynayna anigu waan ogahay hadaan wada hadalo inaan heshiinayn waan ogahay dadka kale oo maxal dhahay hadda lagu dhagan yahayna adeer aniga ii imaada aanad kala hadlaya daahir ana idin kala hadlaye aniga ii imaada aniga laan dheer banaankiisa jifana banaankayga digi brother cidda aan kabaha kaba yar ruuxi dhana maxal dhahay kaba leeg baan u galiya ninkaas odaygahana waan u duceynayaa afa faatax qaadan leenahay dhabarkan ka dharbaaxayna waxaan leenahay niyo dowladdaana dhisanaysa wasiir baad ka helaysaa wasiir allah kaa siiyo ma fahmisaa anigana caawa intaa ii boota samagteeda iyo lacagteeda waa kaa rabaa hawshaasna waxaan u baahanahay garteedaan geli doonaa waqtiyada sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasna waa dhammaynaynaa sabaad garan waanu ku ducayna dhabarkan kaa dharbaaxna daan ummadda ka leexo faraha ka qaad ciyaalka kalood youtubeyada ka xidhayna kuwa u baahan baa jira in youtubeyadooda la xidho hawada lagu cuno baqbaq iyo been iyo qaraac wada kuwaasaa u baahan inaa shaqo ka qabato kuwa shaqo ka qabo ma fahmti dhalinyarada maanta waxaan ilaha gurubka habaqles ku biira haddii kale inta social media daahir calas ku jooga warkii oo kooban warku intaas ku dhan yahay wabilahi tawfiq jow qaada maxaa ka daba dhiga aniga midda kale dad kaleaad ku dheganayd ood ku dheganayd aniga maxaa hadda meesha ay keenay waxa meesha ay keenay baa daahir calas la iskarabaa aniga sheekadaad waxa meesha soo geliyey dad baad haysatay dad baad ku dheganayd ciddaad ku dheganayd maad ku dheganaad cidda aad ku dheganayd ku dheganow war kaloo hadda meesha yaalla malahan anaga dagaal baan ku jirnaa ninka qolo rijimo meel joogtaan rumana inaan dagaal aanu hawshooda ka qaadno niyahow waa iska kaacelinaaniyo balaayada kula shaqaysana ummaddaan u sheeg adigii habiqleysa gruubka aa wadato iyo shahaadiinta kula shaqaysa oo suurto gelinaysa inaa whatsapp qof leh aad soo dhex gasho oo faryimihiisa aa akhrisato oo tiraahdo facebookaaga waan cunayaa youtubekaaga waan cunayaa heesahaaga waan cunayaa wejigaaga waan cunayaa ma garanaysa aniga hadda caawa waxaan ku howlanaa ninka ina cagjara mustafa cagjar oo dowlad deegaanka ka taliya ninkaasaan ku howlanaa caawa inaan arrimihiisa ka hadlo oo fanaaniinta oromada iyo shahaadiinta soo dhaweysanayay fanaaniintii kale soomaaoo deegaanka joogtayna dartii ay uga wada carareen maxaal dhahay boosaskooda ina xoog looga wada haysto hawshaasaan ku howlanaa dagaal kale hadday gelis adiga ma adaa iska kaaciya mise dad kalena dagaalku la galaa waxa ka sheeko kaloo hadda meesha taala malaan lifeka hala sheergaray hala sheergarayo shacabka soomaaliyeed ha sheergarayaan ninkaasna wax laga qaadaya malahan waa mucjiso meel fadhida balaayiya baas baa la shaqeeya anugu waa ku wareeray xaaladiisan xaalad sahlan ma aha waan ku wareeray anugu guntii iyo gabagabadii arrintaas hadda taagan oo meesha taagan oo hadda facebookiisa a ku aragtan wuxuu kusoo qorayo maalin walba maqofaad ku dhiganaynaysa daahiro balaayada kula shaqaysana maxay tahay xoogagaan iyo waxaan kula shaqaynayo oo youtube qof owner ka yahu asaga create garaysay kuu fududaynaysa inaad aad hawada ku cunto heysiis aad cunto qaar badan baa youtubekayga waxaa ku xidhan sagaal boqol sideed boqol tolo lix boqol oo subscribe baan leehay balaayaan leeyahay daahir calas oo kuma dhaco inuu heesaayga youtube ka nadiifiyo war cid uunan ka nadiifin karin malaha ninkaas mucjiso weeye ilaahay meelu kasoo diray waa nin cirka laga soo diray ninkaas ummadda laga qabto nimayo haddii wax laga qaban karo wayaan maxaa khaldan nimayo maxaa khaldan aniga heesaayga aad nadiifinaysa xagee yaallaan daahiro arrimaha midda kale arrimihii maalinta dhaweyta lagaala hadlay adiga maadan qof lala heshiin kara aadan ahayn arrimihii maalinta dhaweyta laga hadlo loogu talagalay in laga heshiiyo oo wixii meesha laga saaro xoog baa ummadda ku haysataa hadda xoog baad ku haysataa social mediaba adaa maamula adaa maamula facebook beedka farmaajaa ku yaaci kartaa ka hebelow kaalaad ku yaaci kartaa kuwa maa ku yaacdid kuwaasaa u bahan in hawada laga saaray mucjiso meel fadhido oon soo baxaynin oo guriga kasoo baxaynin oo maanta an social media ina wax ka nadiifisan u fadhida bal idinki see laga yeelaa marka ani hadda waxaa igu daraa meesha telefiin xogtaadi baan haya waxaan ku ihi been baad sheegaysaa wax xoogood aniga haysa ma lahan whatsappkayga wuxuu ku jiro dhan uisoo diray baa dhegdheg waxaa weyaan warkii ani wax laga haya ma jirto arrintaasna waa la xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan xal baa laga gaadhayaa
anigu nin isxallin waayo mahi ninkaasna waa nin oday oo soomaaliyeed waa la heshiinayaa dad fulay uu ka dhashay waa la heshiinayaa waanu tagay arintan waan ka wada hadlaynaa arinta xaggaygana anigu anaa isxallinay hawshan waa dhamaanaysa laakiin dadka kale waxaan rabaa dadka kale oo hadda hawada ku jira adeer aniga ila soo hadlaan adeer kala hadlay daahir hadda ka cabsanaysaan aniga ila soo hadla anaa la hadlaya haddeertan markaan koolka dhamaystana waan la hadlayaa waxaanu ku wada hadalnayna waa idinla wadaagi doonaa waa idinla sheer garayn doonaa waa arkaysaan asaga laftigiisan ku yaacaaba aniga kalaafos ana kalaafos iyo meelo badan oo social media daahir calisu anaa la jinka facebookna anaa la jinka brother anagoo heystay aynu milyan gaadhi baan facebook la jinkaayo fanaaniinta heesooda 10 million daawata anaan ka caansanahay cid magacooda sheegaysa malaha meel kastana meel kastoo la tago social media cabdidhaantaa suran calanka gaasa ubabanay bab maxay ka qaban kartaa marka wax alla waxaad iga qaban karta ma jirto walaalkay wax iga qaban karta ma jirto ruuxaanta iyo shahaadiinta iyo balaada kula shaqaysa dadkaasaa loo baahanya inaad ummadda u sheegto bismi illaahi raxmaani raxiim hadaqlayso dabayshu inay geedaha ruuxdo masalaglayso horbal ninka batan oo kale bal feeriya idinku ninkaama cirkaa laga soo turay cirka maa laga soo tuuray dhagax miyaa meel ka soo dhacay miyaa si wax u jiraan si wax maxaa khaldan war dadka rijimyada kale oo maafiyada oo inkaarta qabta allaha kugu adeeniyo dadkaasaa u baahan wax laga qabtee ciyaalka xaafadda iyo dhalinyarada social activistga ka leexaniyo dadkaasaa u baahan wax laga qabtee ummadda dhiikana ku ridin maxaa khaldaniyo daahir calisu ummadda dhibka ka daadniyo annagana dhibka naga dhaafniyo xogahan iyo balaayadan cidda kuu sheegta noo sheegniyo cid kastaba bacaan ka qaadnaniyo dadkii gabdha war dadkii ummaddii ilaahay gabdhihii way shukaansan layhin waxay leeyihin daahir baa whatsapp ku soo galaya ummaddii ilaahay way shukaansan layihin waxaasoo dhan wax lala yaabo wey adna baloo qaado imaankaabaa kos baloo qaado baloo qaado qolkaanoo dambe ma arki doontida soc soco xumu carabo ninkaa naga qabtaniyo ninkaan hana laga qabto aniga lijinaan brother lijin ibaror daahiro waa itaqaanaa ibaro haddana ibaro sheekaad keentay war aniga meel kasta hataa kala hoosa daraad ab la sameeya anaa lijinka aniyo meel kasta anaa lijin xamar anaa lijinka oo lugsa ugu wareeriyanio aa aragta saa ugu takhalus adigana xamar imo markaa xamar timaado midda kale daahiro gebagabadii waxaan rabaa nin waa kuu duceynaynaa dowladda soo socoto dhisanayso inaa wasiir ka heshaan kugu duceynaynaa ummadda faraha ka qaad waa kuu duceynaynaa waa kuu duceynaa anigu waan ogahay haddaan wada hadallo inaynu heshiinayn waan ogahay dadka kale oo maxaa la dhahay hadda lagu dhegan yahayna adeer aniga iyo imaada anaa idin kala hadlaya daahir anaa idin kala hadlaye aniga iyo imaada aniga laandheere banaankiisa jifana banaankaygaan digi brother cidda aan kabaha kaba yarer wixi dhana maxaa la dhahay kaba leeg baan u geliyaa ninkaas odaygahana waanu duceynayaa afa faataxa qaadaan leenahay dhabarkaan ka dharbaaxaynaa waxaan leenahay niyahow dowladdaanaad dhisanaysa wasiir baad ka helaysaa wasiir allah kaa siiyo ma fahmaysaa anigana caawa intaa ii bootaysa magteeda iyo lacagteeda waa kaa rabaa hawshaasna waxaan u baahanahay gartedaan geli doonaa waqtiyada sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasna waan dhammaynaynaa sabaad garan waanu kuu duceynaa dhabarkaan kaa dharbaaxna daahir ummadda ka leexo faraha ka qaad ciyaalka kaleood youtubeyada ka xidhayna kuwa u baahan baa jira in youtubeyadooda la xidho hawada lagu cuno baqbaq iyo been iyo qaraac wada kuwaasaa u baahan inaa shaqo ka qabato kuwaa shaqo ka qabo ma fahamti dhalinyarada dhammaanta waxaan ilahay gurubka habaqlaysa ku biira haddii kale inta social media daahir calisu ku jooga warkii oo kooban warku intaasu ku dhan yahay wabilahi tawfiq jow qaada maxaa ay kaa daba dhiga aniga midda kale dad kaleaad ku dheganayd ood ku dheganayd aniga maxaa hadda meesha ay keenay waxa meesha ay keenay baa daahir calisu uu la iska rabaa aniga sheekadaad waxa meesha soo geliyey dad baad haysatay dad baad ku dheganayd ciddaad ku dheganayd maad ku dheganaad cidda aad ku dheganayd ku dheganow war kaloo hadda meesha yaalla malahan annaga dagaal baan ku jirnaa ninka qolo rijimo meel joogtaan rumen inaan dagaal aanu hawshooda ka qaadno niyahow waa iska kaa celinaaniyo balaayada kula shaqaysana ummaddaan u sheeg adigii habaqlayso gruubka aa wadato iyo shahaadiinta kula shaqaysa oo suurto gelinaysa inaad whatsapp qof leh aad soo dhex gasho oo fariimihiisa aa akhrisato oo tiraahdo facebookaaga waan cunayaa youtubekaaga waan cunayaa heesahaaga waan cunayaa wejigaaga waan cunayaa magarnaysa aniga hadda caawa waxaan ku howlanaa ninka inaa cagjara mustafa cagjar oo dowlad deegaanka ka taliya ninkaasaan ku howlanaa caawa inaan arrimihiisa ka hadlo oo fanaaniinta oromada iyo shahaadiinta soo dhaweysanayay fanaaniintii kale soomaaoo deegaanka joogtayna darti ay uga wada carareen maxaa la dhahay boosaskooda ina xoog looga wada haysto hawshaasaan ku howlanaa dagaal kale hadday gelis adiga ma adaa iska kaaciya mise dad kalena dagaalku la galaa waxa ka sheeko kaloo hadda meesha taalo malaan lifeka hala sheergaray hala sheergarayo shacabka soomaaliyeed ha sheergarayaan ninkaasna wax laga qaadaya malahan waa mucjiso meel fadhida balaayiya baas baa la shaqeeya anugu waa ku wareeray xaaladiisan xaalad sahlan ma aha waan ku wareeray anugu guntii iyo gabagabadii
arintaas hadda taagan oo meesha taagan oo hadda facebookgiisa aad ku aragto wuxuu ku soo qorayo maalin walba muqofad ku dhiganaynaysa daayro balaayada kula shaqaysana maxay tahay xoogagan iyo waxaan kula shaqaynayo oo youtube qof uu owner ka yahuu asaga create garaysay kugu fududaynaysa inaad aad hawada ku cunto heysiis aad cunto qaar badan baa youtubekayga waxaa ku xidhan 900 subscribe baan leeyahay balaayaan leeyahay daahir cali soo kuma dhaco inuu heesaayga youtube ka nadiifiyo war cid uunan ka nadiifin karayn malaha ninkaas mucjiso weeye ilaahay meel ka soo diray waa nin cirka laga soo diray ninkaas ummadda wax laga qabto nimay haddii wax laga qaban karo wiyaan maxaa khaldan nimayo maxaa khaldan aniga heesaayga aad nadiifinaysa xagga yaalla daahiro arrimaha mid kale arrimihii maalinta dhowita laga hadlay adiga maadan qof lala heshiin karaadan ahayn arrimihii maalinta dhowita laga hadlo loogu talagalay in laga heshiiyo oo wixii meesha laga saaro xoog badan umada ku haysata hadda xoog badan ku haysata social media adaa maamula adaa maamula facebook beedka farmaajo ku yaaci kartaa ka hebelow kaalaad ku yaaci kartaa kuwa ma ku yaacdid kuwaasa u baahan in hawada laga saare mujise meel fadhida oon soo baxaynin oo guriga kasoo baxaynin oo maanta dhan social media ina wax ka nadiifisan u fadhida bal idinkii see laga yeelaa marka ani hadda waxaa iigu daray meesha telefoon xogtaadi baan hayaa waxaan ku ri been baad sheegaysaa wax xoogood aniga haysta ma lahan whatsappkayga wuxuu ku jiro dhan ii soo diray baa degdeg waxaa weyaan warkii ana wax laga haya ma jirto arrintaasna waa la xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan xal baa laga gaadhayaa anigu nin isxalin waaye mahi ninkaasna waa nin oday oo soomaaliyeed waa la heshiinayaa dad buu leeyahy ka dhashay waa la heshiinaya waan u tagay arrintaana waan ka wada hadlaynaa arrinta xaggaygana anigu anaana isxalinaya hawshadan waa dhammaanaysaa laakiin dadka kale waxaan rabaa dadka kale oo hadda hawada ku jira adeer aniga ila soo hadlaa adin kala hadlay daahir haddaa ka cabsanaysaan aniga ila soo hadla anaa la hadlaya haddeertan markaan koolka dhamaystana waan la hadlayaa waxaanu ku wada hadalnayna waa idinla wadaagi doonaa waa idinla sheergarayn doonaa waa arkaysaa asaga laftigiisan ku yaacaaba aniga kalaafos ana kalaafos iyo meelo badan oo social media daahir calisu anaa la jinka facebookna anaa la jinka brother anigo heesta aan milyan gaadhi baan facebook la jinkaayo fanaaniinta heesooda 10 million daawata anaan ka caansanahay cid magacooda sheegaysa malaha meel kastana meel kastoo la tago social media cabdidhaantaas suran calankagaas aa babanay bab maxay ka qaban kartaa marka wax alla wax adiga qaban karto ma jirto walaalkay wax iga qaban karto ma jirto ruuxaanta iyo shahaadiinta iyo balaayada kula shaqaysa dadkaasaa loo baahaya inaad ummadda u sheegto bismi illaahi raxmaani raxiim ha daqlayso dabayshu inay geedaha ruuxdo ma salaglayso horbal ninka batan oo kale bal feeriya idinku ninkaa ma cirkaa laga soo tuuray cirka maa laga soo tuuray dhagax miyaa meel ka soo dhac miyaa si wax u jiraan si wax maxaa khaldan war dadka rijimyada kale oo muwaafiyada oo inkaarta qabta allaha kugu adeeniyo dadkaasaa u baahan wax laga qabtee ciyaalka xaafadda iyo dhalinyarada social activistka ka leexanyo dadkaasaa u baahan wax laga qabtee ummadda dhiikana ku ridin maxaa khaldaniyo daahir cali soo ummadda dhibka ka daadniyo annagana dhibka naga dhaafniyo xogahan iyo balaayadan cidda kuu sheegta noo sheegniyo cid kastaba bacaan ka qaadnaniyo dadkii gabdha war dadkii ummaddii ilaahay gabdhihii way shukaansan leyin waxay leeyihin daahir baa whatsapp ku soo galaya ummaddii ilaahay way shukaansan leeyihin waxaasoo dhan wax lala yaabo wey adna baloo qaado imaankaabaa kus baloo qaado baloo qaado qolkaanoo dambe ma arki doontida soc soc xumu carabo ninkaa naga qabtaniyo ninkaan hana laga qabto aniga lijinaan brother lijin ibaror daahiro waa itaqaanaa ibaro haddana ibaro sheekaad keentay war aniga meel kasta hataa kala hoosu daraad ab la sameeya anaa lijinka aniyo meel kasta anaa lijin xamar anaa lijinka oo lugsa ugu wareeriyadni waa aragta saa ugu takhalus adigana xamar imo markaa xamar timaado midda kale daahiro gebagabadii waxaan rabaa nin waa kuu duceynaynaa dowladda soo socotooda dhisanayso inaa wasiir ka heshaan kugu duceynaynaa ummadda faraha ka qaad waa kuu duceynaynaa waa kuu duceynaa ani waan ogahay haddaan wada hadallo inaynu heshiinayn waan ogahay dadka kale oo maxaa la dhahay hadda lagu dhegan yahayna adeer aniga ii imaada anaa idin kala hadlaya daahir anaa idin kala hadlaye aniga ii imaada aniga laandheere banaankiisa jifana banaankaygaan digay brother cidda aan kabaha kaba yare ruuxi dhana maxaa la dhahay kaba leeg baan u geliyaa ninkaas odaygahana waan u ducaynayaa afar faataxa qaadaan leenahay dhabarkaan ka dharbaaxaynaa waxaan leenahay niyahow dowladdaan aad dhisanaysa wasiir baad ka helaysaa wasiir allaha kaa siiyo ma fahmaysaa anigana caawa intaa ii bootaysa magteeda iyo lacagteeda waa kaa rabaa hawshaasna waxaan u baahanahay gartedaan geli doonaa waqtiyada sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasna waan dhammaynaynaa
sawad garan waanu ku duceyna dhabarkan ka dharbaxna daan umada kale ah faraha ka qaad ciyaalka kale oo youtube-da ka xadhayna kuwa u baahan ba jiray youtube-yadooda la xiro hawada lagu cunno baqbaq iyo been iyo qaraac wada kuwaas oo u baahan inay shaqo ka qabato kuwa shaqo ka qabta ma fahmti dhalinyarada maanta waxaan ilaahay group-ka ha baqlaas ku biira haddii kale inta social media daari cala isku jooga warkii oo kooban warku intaas ku dhan yahay wabillahi tawfiq jaw qaada maxay ka daba dhigaa aniga mid kale dad kale aad ku dhaganayd oo ku dhaganayd aniga maxaa hadda meesha ay keenay waxa meesha ay keenay baa daahir cala soo ula iskaraba aniga sheekadaad waxa meesha soo geliyey dad baad haysatay dad baad ku dhaganayd cidda ku dhaganayd maad ku dhaganaad cidda aad ku dhaganayd ku dhaganow war kaloo hadda meesha yaalla malahan anaga dagaal baan ku jirnaa ninka qolo rijimo meel joogtaan rumayn inaan dagaal aanu hawshooda ka qaadno niyahow waa iska kaa celinaaniyo balaayada kula shaqaysana ummaddaan u sheeg adigii hafiqlaysa gruubka aa wadato iyo shahaadiinta kula shaqaysa oo suurto gelinaysa inaad whatsapp qof leh aad soo dhex gasho oo faryimihiisa aa akhrisato oo tiraada facebookaaga waan cunayaa youtubekaaga waan cunayaa heesahaaga waan cunayaa wejigaaga waan cunayaa magarnaysa aniga hadda caawa waxaan ku howlanaa ninka inaa cagjara mustafa cagjar oo dowlad deegaanka ka taliya ninkaasaan ku howlanaa caawa inaan arrimihiisa ka hadlo oo fanaaniinta oromada iyo shahaadiinta soo dhaweysanayay fanaaniintii kale soomaali oo deegaanka joogtayna dartii ay uga wada carareen maxaa la dhahay boosaskooda in xoog looga wada haysto hawshaasaan ku howlanaa dagaal kale hadday gelisa adiga ma adaa iska kaaciya mise dad kalena dagaalku la galaa waxa ka sheeka kaloo hadda meesha taalla malaan lifeka hala sheergaray hala sheergarayo shacabka soomaaliyeed ha sheergarayaan ninkaasna wax laga qaadaya malahan waa mucjiso meel fadhida balaayiya baas baa la shaqeeya anugu waa ku wareeray xaaladiisan xaalad sahlan ma aha waan ku wareeray anugu guntii iyo gabagabadii arrintaas hadda taagan oo meesha taagan oo hadda facebookgiisa a ku aragtan wuxuu ku soo qorayo maalin walba maqofaad ku dhiganaynaysa daahiro balaayada kula shaqaysana maxay tahay xoogagan iyo waxaan kula shaqaynayo oo youtube qofku uu owner ka yahu asaga create garaysay kugu fududaynaysa inaad aad hawada ku cunto heesiis aad cunto qaar badan baa youtubekayga waxaa ku xidhan 900 subscribe baan leehay balaayaan leeyahay daahir calaso kuma dhaco inuu heesaayga youtube ka nadiifiyo war cid uunan ka nadiifin karayn malaha ninkaas mucjiso weeye ilaahay meel kasoo diray waa nin cirka laga soo diray ninkaas ummadda laga qabtanimayo haddii wax laga qaban karo wayaan maxaa khaldannimayo maxaa khaldan aniga heesaayga aad nadiifinaysa xagga yaallaan daahiro arrimaha midda kale arrimihii maalinta dhaweyta lagaala hadlay adiga maadan qof lala heshiin kara aadan ahayn arrimihii maalinta dhaweyta laga hadlo loogu talagalay in laga heshiiyo oo wixii meesha laga saaro xoog baad ummadda ku haysataa hadda xoog baad ku haysataa social media ba adaa maamula adaa maamula facebook beedka farmaajaa ku yaaci kartaa ka hebelow kaalaad ku yaaci kartaa kuwa maa ku yaacdid kuwaasaa u bahan in hawada laga saare mujise meel fadhida oon soo baxaynin oo guriga kasoo baxaynin oo maanta dhan social media inay wax ka nadiifisan u fadhida bal idinka see laga yeelaa marka ani hadda waxaa iigu daraa meesha talxuul xogtaadi baan ahay waxaan ku ihi been baad sheegaysaa wax xoogood aniga haysa malahan whatsappkayga wuxuu ku jiro dhan iisoo diray baa dhegdheg waxaa weyaan warkii ani wax laga haya ma jirto arrintaasna waa la xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan xal baa laga gaadhayaa anugu nin isxalin waaye maihi ninkaasna waa nin oday oo soomaaliyeed waa la heshiinayaa dad buu leeyahu ka dhashay waa la heshiinaya waan u tegaa arrintaana waan ka wada hadlaynaa arrinta xaggaygana anugu anaana isxalinaya hawshadan waa dhammaanaysaa laakiin dadka kale waxaan rabaa dadka kale oo hadda hawada ku jira adeer aniga ila soo hadla anaa idin kala hadlaya daahir hadda ka cabsanaysaan aniga ila soo hadla anaan la hadlaya haddeertan markaan koolka dhamaystana waan la hadlayaa waxaanu ku wada hadalayna waa idinla wadaagi doonaa waa idinla sheergarayn doonaa waa arkaysaa asaga laftigiisaan ku yaacaaba aniga clubhouse iyo meelo badan oo social media daahir calaso anaa la jinkae facebookna anaa la jinkaa brother anagoo heystay ayna milyan gaadhi baan facebook la jinkaayo fanaaniinta heesooda 10 million daawata anaan ka caansanahay cid magacooda sheegaysa malaha meel kastana meel kastoo la tago social media cabdidhaantaas uran calankagaasa ubabanay bab maxay ka qaban kartaa marka wax alla waxaad iga qaban karto ma jirto walaalkay wax iga qaban karto ma jirto ruuxaanta iyo shahaadiinta iyo balaayada kula shaqaysa dadkaasaa loo baahanya inaad ummadda u sheegto bismi illaahi raxmaani raxiim hadaqlayso dabayshu inay geedaha ruxdo ma salaglayso horbal ninka batanoo kale bal feeriya idinku ninkaa ma cirkaa laga soo tuuray cirka maa laga soo tuuray dhagax miyaa meel ka soo dhacay miyaa si wax u jiraan si wax maxaa khaldan war dadka rijimyada kale oo maafiyada oo inkaarta qabta allaha kugu adeeniyo dadkaasaa u baahan in wax laga qabtee ciyaalka xaafadda iyo dhallinyarada social activistka ka leexanyo dadkaasaa u baahan in wax laga qabtee
ummada dhigara ku ridin ha khaldaniyo taa arso ummada dibka ka daaniyo anaga dibka naga dhaafniyo xogahan iyo balaayadan cunta ku sheegtay noo sheegniyo cid kasta oo bacaan ka qaadnaniyo dadkii gabdhaha war dadkii ummada ilaahay gabdhihii wax kaan sanayay waxay leeyihiin daahir baa whatsapp ku soo galaya ummada ilaahay wax kaan sanayay waxaas oo dhan wax lala yaabo adna balo qaado iimaanka baa kus balo qaado roqado qolkaano dambe ma arki doontid sax sax xamu arabo ninka naga qabtaniyo ninka hana laga qabto aniga legendana brother legend ibaro daahiro waa taqaana ibaro hadana ibaro sheekad keentay war aniga meel kasta inta kala hoos darad ab la sameeyaa ana legend ka aniyo meel kasta ana legend xamra ana legend ka oo lugsa ugu wareeriyay waa aragtisa ugu wada takhallus adigan xamar imo marka xamar timaado midda kale daahro gabagabadii waxaan rabaa nin waa ku duceynaynaa dowladda soo socota dhisanayso inaa wasiir ka heshaan kugu duceynaynaa ummadda faraha ka qaad waa ku duceynaynaa waa ku duceynaa anigu waan ogahay haddaan wada hadallo inaan heshiinayn waan ogahay dadka kale oo maxaa la dhahay hadda lagu dhagan yahayna agar aniga iyo imaada aanad kala hadlayo daahir anaa idin kala hadlayay aniga iyo imaada aniga laan dheere banaankiisa jifana banaankayga digi brother cidda aan kabaha kaba yar ruuxi dhana maxaa la dhahay kaba leeg baan u geliyaa ninkaas odaygahana waan u duceynayaa afa faataxa qaadaan leenahay dhabarkan ka dharbaaxaynaa waxaan leenahay niyaho dowladdaana dhisanaysa wasiir baad ka helaysaa wasiir allah kaa siiyo ma fahmaysaa anigana caawa inta ay bootasa magteeda iyo lacagteeda waa kaa rabaa hawshaasna waxaan u baahanahay garteedaan geli doonaa waqtiyada sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasna waa dhammaynaynaa sabaad garan waanu ku duceynaa dhabarkan kaa dharbaaxna daahir ummadda ka leexo faraha ka qaad ciyaalka kalood youtubeada ka xadhayna kuwa u baahan baa jira in youtubeyadooda la xidho hawada lagu cuno baqbaq iyo been iyo qaraac wada kuwaasaa u baahan inaa shaqo ka qabato kuwa shaqo ka qabo ma fahmti dhalinyarada maanta waxaan ilaha gruubka habaqlasa ku biira haddii kale inta social media daahir cala isku jooga warkii oo kooban warku intaas ku dhan yahay wabilahi tawfiq jow qaada maxaa ay kaa daba dhiga aniga midda kale dad kaleaad ku dhaganayd ood ku dhaganayd aniga maxaa hadda meesha ay keenay waxa meesha ay keenay baa daahir cala sool iskaraba aniga sheekadaad waxa meesha soo geliyey dad baad haysatay dad baad ku dhaganayd ciddaad ku dhaganayd maad ku dhaganaad cidda aad ku dhaganayd ku dhagano war kaloo hadda meesha yaalla malahan anaga dagaal baan ku jirnaa ninka qolo rijimo meel joogtaan rabna inaan dagaal aanu hawshooda ka qaadno niyaho waa iska kaa celinaaniyo balaayada kula shaqaysana ummaddaan u sheeg adigii habaqlaysa gruubka aa wadato iyo shayaadiinta kula shaqaysa oo suurto gelinaysa inaad whatsapp qof leh aad soo dhex gasho oo fariimihiisa aa akhrisato oo tiraada facebookaaga waan cunayaa youtubekaaga waan cunayaa heesahaaga waan cunayaa wejigaaga waan cunayaa ma garanaysaa aniga hadda caawa waxaan ku howlanaa ninka ina cagjara mustafa cagjar oo dowlad deegaanka ka taliya ninkaasaan ku howlanaa caawa inaan arrimihiisa ka hadlo oo fanaaniinta oromada iyo shahaadiinta soo dhaweysanayay fanaaniintii kale oo deegaanka joogtayna darti ay uga wada carareen maxaa la dhahay boosaskooda in xoog looga wada haysto hawshaasaan ku howlanaa dagaal kale hadday gelis adiga macdaa iska ka celiya mise dad kalena dagaalku la galaa wax ka sheeko kaloo hadda meesha taalla malaa lifeka hala sheergaray hala sheergaray shacabka soomaaliyeed ha sheergarayaan ninkaasna wax laga qaadaya malahan waa mucjiso meel fadhida balaayiya baas baa la shaqeeya anugu waa ku wareeray xaaladiisana xaalad sahlan ma aha waan ku wareeray anugu guntii iyo gabagabadii arrintaas hadda taagan oo meesha taagan oo hadda facebookgiisa a ku aragta wuxuu ku soo qorayo maalin walba maqofaad ku dhiganaynaysa daahiro balaayada kula shaqaysana maxay tahay xoogagan iyo waxaan kula shaqaynayo oo youtube qofku uu owner ka yahu asaga create garaysay kuu fududaynaysa inaad aada hawada ku cunto heesiis aad cunto qaar badan baa youtubekayga waxaa ku xidhan 900 600 subscribe baan leehay balaayaan leeyahay daahir calaso kuma dhaco inuu heesahayga youtube ka nadiifiyo war cid uunan ka nadiifin karayn malaha ninkaas mucjiso weeye ilaahay meel kasoo diray waa nin cirka laga soo diray ninkaas ummadda laga qabtanimayo haddii wax laga qaban karo wayaan maxaa khaldannimayo maxaa khaldan aniga heesahayga aad nadiifinaysa xagga yaalla daahiro arrimaha midda kale arrimihii maalinta dhaweyta lagaala hadlay adiga maadan qof lala heshiin kara aadan ahayn arrimihii maalinta dhaweyta laga hadlo loogu talagalay in laga heshiiyo oo wixii meesha laga saaro xoog baad ummadda ku haysataa hadda xoog baad ku haysataa social media ba adaa maamula adaa maamula facebook beedka farmaajaa ku yaaci kartaa kahebelow kaalaad ku yaaci kartaa kuwa maa ku yaacdid kuwaasaa u bahan in hawada laga saare mucjiso meel fadhido oon soo baxaynin oo guriga kasoo baxaynin oo maanta dhan social media inay wax ka nadiifisa oon u fadhida bal idinkii see laga yeelaa marka ani hadda waxaa igu daraa meesha talxuul xogtaadii baan haya waxaan ku ihi been baad sheegaysaa wax xoogood aniga haysa malahan
WhatsApp-kayga wuxuu ku jiro dhan uu soo diray baa degdeg. Waxa weeyaan warkii ana wax laga hayo ma jirto arintaasna waa la xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan xal baa laga gaarayaa anigu nin isxalin waayo ma ihi ninkaasna waa nin oday oo Soomaaliyeed waa la heshiinayaa dad fuleeyuhu ka dhashay waa la heshiinayaa waan u tagaa arintana waan ka wada hadlaynaa arinta xaggaygana anigu ana isxalinayaa hawshan waa dhamaanaysaa laakiin dadka kale waxaan rabaa dadka kale oo hadda hawada ku jira adeer aniga ila soo hadlaa adeer kale hadlaa dadka cabsanaysaan aniga ila soo hadlaa ana la hadlaya haddeertan markaan koolka dhameystana waan la hadlayaa waxaanu ku wada hadalnayna waa idin la wadaagi doonaa waa idinla sheer garayn doonaa waa arkaysaan asaga laftigiisan ku yaacaaba aniga kalaafos ana kalaafos iyo meelo badan oo social media daahir calaso anaa la jinka facebookna anaa la jinka brother anigu haystay aan milyan gaadhi baan facebook la jinkaayo fanaaninta heesada 10 million daawata anaan ka caansanahay cid magacooda sheegaysa malaha meel kastana meel kastoo la tago social media cabdidhaantaa suran calanka gaasaa bubanay bab maxay ka qaban kartaa marka wax alla waxaad iga qaban karto ma jirto walaalkay wax iga qaban karto ma jirto ruuxaanta iyo shahaadintii balaad kula shaqaysa dadkaas loo baahanyahay inaad ummada u shaqto bismillaahi raxmaani raxiim habdaqlays dabayshu inay geedaha ruuxdo ma salaglays horbal ninka batan oo kale bal feeriya idinku ninka ma cirka laga soo tuuray cirka ma laga soo tuuray dhagax miyaa meel ka soo dhac miyaa si wax u jiraan si wax maxaa khaldan war dadka rijimiyada kale oo maafiyada oo inkaarta qabta allaha kugu adeeniyo dadkaasaa u baahan wax laga qabtee ciyaalka xaafada iyo dhalinyarada social activistka ka leexanyo dadkaasaa u baahan wax laga qabtee ummadda dhiigkara ku ridin maxaa khaldaniyo yaar alas ummadda dhibka ka daaniyo anagana dhibkana ka dhaafniyo xogahan iyo balaayadan cidda kuu sheegta noo sheegniyo cid kasta bac aan ka qaadnaniyo dadkii gabdhaha war dadkii ummadii ilaahay gabdhihii way shukaansanayeen waxay leeyihiin daahir baa whatsapp ku soo galaya ummadii ilaahay way shukaansanayeen waxaasoo dhan wax lala yaabo wey adna baloo qaado imaankaa baa kus baloo qaado baloo qaado qolkaanoo dambe ma arki doontida soc soc xumu carabo ninkaa naga qabtaniyo ninkaan ha nalaga qabto aniga lijinana brother lijin ibaror daahiro waa itaqaanaa ibro haddana ibro sheekaad keentay war aniga meel kasta inta kala hoos daraad ab la sameeya anaa lijinka aniyo meel kasta anaa lijin xamar anaa lijinka oo lugsa ugu wareeriyadni waa aragtasa ugu waa takhallus adigana xamar imo marka xamar timaado midda kale daahiro gabagabadii waxaan rabaa nin waa kuu duceynaynaa dowladda soo socoto dhisanayso inaa wasiir ka heshaan kugu duceynaynaa ummadda faraha ka qaad waa kuu duceynaynaa waa kuu duceynaa anigu waan ogahay haddaan wada hadallo inaynu heshiinayn waan ogahay dadka kale oo maxaa la dhahay hadda lagu dhagan yahayna adeer aniga iyo imaada anaa idin kala hadlaya daahir anaa idin kala hadlaye aniga iyo imaada aniga laandheere banaankiisa jifaana banaankaygaan digi brother cidda aan kabaha kaba yare ruuxi dhana maxaa la dhahay kaba leeg baan u geliyaa ninkaas odaygahana waan u duceynayaa fa afafa.